wacan oo wanaagsan daawadayaal mucaaradka federaalka soomaaliya kuwooda ugu tunka weyn ayaa weerar culus ku qaaday madaxweyne xasan sheekh maxamuud kuna eedeeyey in shaate isaga la-eg uu tolanayo uuna doonayo hoggaanka dalka inuu isagu keliya isku soo koobo waxay aad u dhaleeceeyeen tallaabooyinka guddiga doorashada lagu hirgeliyey xubnaha uu soo saartay guddiga doorashooyinkana madaxweynaha ay yihiin kuwo uu aaminsan yahay in siyaasadda soomaaliya hogaankeeda ay ku hayn karaan xasan cali khayre sheekh shariif sheekh axmed iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa war-saxaafadeed wada jir ah soo saaray waxaana warsaxaafadeedkooda uu daaran yahay dhinacyo badan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka dad badan oo madaxweyne xasan sheekh maxamuud siyaasaddiisa aad u diidan waxay rumaysan yihiin in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uusan haynin dhabbihii dimuqraadiyadda ee isaga lagu doortay islamarkaana dhammaan waddooyinka uu hadda qaadayo madaxweynaha ay ku eedeynayaan inay yihiin waddooyinkii uu ka diiday maxamed cabdulaahi farmaajo laba sana iyo bar ka hor isaga oo xilligaasi qaab qabiil marna u hadlayey qaar odaytinimo mar u hadlayey qaab siyaasina mar u hadlayey madaxweyne xasan sheekh maxamuud tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee uu qaaday wuxa uu ku waayey laba maamul goboleed oo dalka ugu muhiimsan waana buntland iyo jubbaland iyadoo dadka qaar ay u arkaan madaxweynaha soomaaliya inuu doonayo beel gaar ah inuu siyaasadda kula dagaalamo saaxada siyaasaddana uu ka saaro laakiin madaxweynaha oo dhowr jeer hadlay wuxuu sheegay in dalka hal meel inuu taagnaado oo meelihii kale laga baqo inay tahay waxaan macquul ahayn oo meel kasta dalka laga furi doono isla markaana wixai hatara eyimaada loo bareeri doono maadaama isaga maandhede uu haystana ay tahay in khatarraha uu u bareerayo loo arko in uu doonayo inuu taarikh ka tago madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa shaki badan laga qabaa inuu doonayo inuu awood ku qabsado dalka nidaamka doorasho qof io cod ee uu hadda leeyahay madaxweynaha waa uu qabanayaana dad badan waxay u arkaan mid aan run ahayn oo riya ah laakiin guddigii doorashada oo guddoomiyo doortay waxa ay sheegayaan toddoba bilood gudahood in doorasho qof iyo cod a ay uga qabanayaan jamhuuriyadda federaalka somaaliya mucaaradka dhowr jeer ayay ku celceliyeen in doorasho qof iyo cod ah la doonayo laakiin ay tahay in saamilyada siyaasadeed iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed ay kaalin ku yeeshaan sidoo kale waxyaabaha lagu eedeynayo madaxweynaha soomaaliya waxaa ka mid ah in dastuurkii federaalka soomaaliya uu wax ka beddelay islamarkaana afar cutub oo isaga qusaysa awooddiisa oo keliya la meel mariyey kow iyo toban cutubna meel leyska dhigay waxaa fikirkan qaba xildhibaan cabdiraxman cabdishakuur warsame iyo xildhibaan daayir amiin jesow waxayna leeyihiin madaxweynuhu wax uu ku socdaa dhabbihii kalitalisnimada ee shalay uu lahaa maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa kalitalis ah oo dalkan dhibaato xooggan ku haya haddaba warsaxaafadeedka ka soo baxay saddexdan mas-uul cabdiraxmaan cabdishakuur warsame sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan cali khayre ayaa u qooran sidatan tixraac shanta bisha shanaad labada kunafar iy labaatanka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxa uu talada dalka la wareegay iyadoo uu dalka leeyahay dastuur laysku waafaqsan yahay guddi doorasho xeer doorasho iyo mid xisbi intaba wuxuu beddelay dastuurkii dalka wuxuu samaystay xeerar doorasho iyo xisbi wuxuu magacaawday guddi doorasho oo dhammaantood lagu jaangooyey rabitaankiisa shakhsiga ah haddaba waxaan ka digaynaa halista xeerarka doorashooyinka xisbiyada iyo guddiga uu madaxweynuhu magacaawday ee la sheegay in uu madax bannaan yahay doorashooyinka dalkan u madax bannaan yahay maadaama ay ku dhisan yihiin dastuurkii sida sharci-darrada ah loo beddelay sababtoo ah wax kasta oo baadil lagu dhisay waa baadil hal xaaraan ah nirig xalaal ah ma dhasho dastuurkii ku-meelgaarka ee laysku raacsanaa qodobadiisa koowaad farqadiisa koowaad qodobka saddexaad farqada saddexaad qodobka afartan iyo lixaad farqadiisa saddexaad qodobka labaad qodobkiisa boqol koobyo tobnaad waxay si cad u dhigayaan in arimaha taabanaya masiirka dalka aysan qolo gooni ah ama dawlad hadda talada haysa keligeed go-aan ka gaari karin go'aan kasta oo taabanaya doorashooyinka waa in heshiis lagu yahay oo uusan abuurin xasarad siyaasadeed qalqal amni iyo kala qaybisanaan dal guddiga uu madaxweynuhu magacaawday ee xeerarka sida kardajeexa ah lagu meelmarsiiyey golayaasha isku milmay wuxuu dalka ka abuurayaa khilaaf hor leh xasilooni darri siyaasadeed iyo qhalalaase amni wuxuuna horseedayaa muddakororsi aan dhammaad lahayn dhanka kale war-saxaafadeedka ka soo baxay saddexdan mas-uul ee sheekh shariif sheekh axmed xasan cali khayre iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa lagu yidhi dhanka kale qaabka loo dhisay guddiga wuxuu liddi ku yahay nidaamka federaalka ee labada heer dowladood wkaiwuxuu dalka dib uga celinayaa nidaamkii xarun kataliska ahaa ee talada dalka hal shaqhsi ku urursanayd waa hanaan doorasho oo ciyaaryahanka iyo garsoorahaba hal ruux isku yihiin haddaba waxaan shacabka soomaaliyeed saamileyda kale ee siyaasadda iyo saaxiibbada daneeya arrimaha soomaaliya la socodsiinaynaa in aan qaadacnay guddiga xeerarka doorashada iyo kan xisbiyada waxaana uga digaynaa in ay ku kadsoomaan waxaan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno doodaha dhismaha dejinta iyo meelmarinta xeerarka doorashada xisbiyada iyo guddiga madaxa bannaan haddii lagu dhisayo dastuurkii laysku raacsanaa loogana xaajoonayo wadahadal loo dhan yahay daafurnaan iyo isla xisaabtan leh ayaa lagu yidhi warsaxaafadeedka ka soo baxay mas-uuliyiintan sida muuqata daawadyaal doodda saddexdan mas-uul sheekh shariif sheekh axmed xasan cali khayre iyo weliba cabdiraxmaancabdishakuur warsame waxay ku dhisan tahay aragtida puntland ay qabto oo ah haddii doorasho laga wada hadlayo haddii arrimo kale oo laga hadlayo dastuuri ah waa in lagu saleeyaa dastuurkii soomaali heshiis ay ku ahayd laakiin dastuurka hadda soomaali ay ku socoto ee qaabka wax ay ku socdaan innagu kuma qanacsanin ayay aaminsan yihiin waxaana arrintan ay tahay mid culays ku noqon doonta madaxweynaha soomaaliya in kastooo madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu ku dheggan yahay sheekada ah loo joojin maayo wax kasta oo dhacna waa lasii wadi doonaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa sheegay in dadka doonaya in dabar ay ku qabtaan hanaanka dalka lagu wado ay yihiin kuwo aan raalli ka ahayn in dalka uu horumaro isla markaana horumarka dalka diidan waxaana madaxweyne xasan sheekh maxamuud sidoo kale uu ku doodayaa aragtida ah wax kasta oo dhaca inuu doonayo inuu taariikh weyn uga tago soomaaliya isla markaana doorasho qof iyo cod ah lama taabtaan ay tahay ra-iisul wasaaraha ayaa qorshahan la wada guddoonka baarlamaanka ayaa la wada inta badanna xeerarkii doorashooyinka waa la soo dhammeeyey oo waa la meelmariyey inta badan siyaasiyiinta mucaaradka a waxa ay ku dhegan yihiin waxay tahay sida loo dhisay guddiga doorashooyinka wax kabeddelka dastuurka iyo qodobo kale laakiin madaxweyne xasansheekh maxamuud ma awoodi doonaa inuu la kulmo isbeddel doonkan macangegga ah ee isaga horay uga tirsanaa ee diidaya wax kasta oo iyagu beri dhibaato ku imaan kara in maanta si fudud loo meelmariyo madaxweynuhu shalay doodiisa waxay ahayd saamileeyda siyaasadeed waa in lala tashtaa isagoo mucaarad ah farmaajo ayuu ku lahaa maanta madaxweyne xasan sheekh maxamuud ma ka shaqayn doonaa arrintan oo isagu mala fadhiisan doonaa gogolna mau dhigi doonaa dadkan isbeddel doonkaa si ay wada hadallada qayb uga noqdaan haddii madaxweynuhu uu ogolaado inuu la hadlo raggan waxay micnaheedu noqonaysaa inuu ku qasban yahay in googashaasna uu keeno mas-uuliyiinta jubbalan iyo puntland ee diidan qaabka ay wax ku socdaan nidaam doorasho qofio cod ah qof kasta oo soomaaliya ayaa jecel laakiin halka laysku hayo waxay tahay halkee laga gelayaa halkeyse looga baxyaa sidee u aragtaa warsaxaafadeedka ka soo baxay mas-uuliyiintan mucaaradka ah ee ay ku diideen guddiga doorashooyinka iyo waxkabeddelka dastuurkaba qaybta komintiga fikirkaaga saliimka ayaad inoogu reebi kartaa waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalka mahadsannadeen